dadkan sidaan yeelaan leeyo siyaasadda ilmuhu iyo dowladahaas ay wada jiraan, waxa magaaladii ku baaba'ayo ku rafaaday waa dhalinyaradii Soomaaliyeed oo waddanka iska lehed. Marka anugu waxaan leeahay wardadow naga daay oo naga daay. Khilaafka siyaasadeed ee dabada dheeraaday ee u dhexeeya mas-uuliyiinta heerarka kala duwan ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Soomaaliya kuna wajahan arrimaha doorashooyinka dalka ayaa sababay in shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan Muqdisho ay si gaar ah walwal ugu soomaan sanadkii labaad, maadaama uu soo cusboonaaday khilaaf siyaasadeed oo ku wajahan howlaha dhammaystirka doorashada golaha shacabka iyo sidoo kale u gudagelidda munaasabadda dhaarinta ee baarlamaanka Soomaaliya ee 11-aad labadiisa gole. Shacabka Muqdisho oo la hadlay muqbahiyaha CBA ayaa waxa ay sheegeen in bishii Abriil ee sanadkii 2021 ay dareemayeen walwal xooggan oo ku aadan xaaladda dalku uu wajahayo xilligaas oo la isku hayay muddo kordhintii loo sameeyey golayaasha dowladda ee ku aadanaa in 2 sano ay ku hirgeliyaan doorasho qof iyo cod. Waxaa mar kale dib u bilowday walwalkaasi mid la cayna kadib markii ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu xilka xayuubin ku sameeyey qaar ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya, kuwaas oo lagu dhiirrigeliyay in ay ku xadgudbeen qaabka dhammaystirka doorashada dalka ay ku socotay. Waxaana ra'iisul wasaaruhu uu xilka ka qaaday guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka heer federaal iyo sidoo kale xogahayihii hore ee guddiga doorashooyinka oo lagu eedeeyey falal ka baxsan anshaxa dhammaystirka doorashada. Arrintaasi waxa ay sababtay falcelin ballaaran oo ka timid dhinacyada bulshada Soomaaliyeed iyo in qaar ka mid ah dowlad goboleedyaduba ay ka soo horjeesteen. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo la hadlay muqbahiyaha CBA ayaa waxa ay sheegeen in ay dareemayaan mar labaad iyagoo sooman walwal ku aadan xaaladda ay ku dambeynayso Muqdisho iyo halka uu ku dambeyn karo khilaafkan siyaasadeed ee ka dhex muuqda mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyadoo weliba baraha bulshada iyo bulshada dhexdeedaba ay wareegayaan warar la xiriira in dalku uu u muuqdo mid gelaya xaalad militari marka la gaaro 12-ka bisha Abriil oo ah sanadkii hore, sidaas oo kale ay Muqdisho xaalad gashay. Waa sida laga soo xiganayo siyaasiyiinta qaarkood iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid a mucaaradka. Shacabka Muqdisho waxay mas-uuliyiinta dowladda federaalka u soo jeediyeen in ay muujiyaan turinsho iyo in ay meesha ka saaraan niyadjabka haysta qaar badan oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed ee ku aadan marxaladda dalku u galay xilli rajo weyn ay ka qabeen in guud ahaanba lasoo gabangabeeyo doorashada wakhtiga badan qaadatay 14-ka bishana la filayey inay dhacdo munaasabadda lagu dhaariyo xildhibaanada labada gole, taasoo albaabka u furaysa doorashada guddoonka labada gole iyo sidoo kale u gudbidda doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka. Dadka ugu badan ee walwalka sida gaarka u dareemaya islamarkaana ay xanuunka gaarka ah ku hayso xaaladda Muqdisho waxa ay u badan yihiin dhallinyarada inta badan ku shaqeeya gaadiidka loo yaqaano bajaajka iyo guud ahaan wadayaasha gaadiidka dadweynaha ee ka shaqeeya Muqdisho, kuwaas oo sheegay inay dhibaato badan ay ku qabaan xirnaashaha wadooyinka iyo sidoo kale inay magaalada ka dareemaan dhaqdhaqaaqi ciidan oo ay ka walwalsan yihiin in wadooyinka hore u furnaa culays uu soo wajaho iyadoo lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Walwalkaas wallaahi magaalada waan ku joognaa, anaga waan ku joognaa oo waxaan ka bedeli karna ma leh, oo anaga waxaan dhallinyaradii Soomaaliyeed oo bulshada u shaqaynayday shacabka gaadiidka u wadayanahay kulley anaga waxaan haddeer anaga aan ka qaban karna ma leh dhinaca dowladda leh inay wax ka bedesho, maana wax anaga aan ka bedeli karna haba yaraatee ma jirto. Waa iskaga joognaa maana, waa meeshu Ilaahay ku gaarsiiyey un gaar waay, maana waxaan ka qaban karna male anaga shacabaalnahay oo loo talay anaga ka dhallinyaro ahaan, qaasatan dhallinyaradan bajaajleyda oo aan anaga ka mid ahay, waxaan haysta horta dhibaatada ugu weyn anaga xaggeena ay saameynaysaa. Waxaan soo mara Ramadaanka labaad iyadoo magaalada qabxay ku jirto, amni uusan ka jirin, wadooyinka laga xiran yihiin, ma fahanti marka. Dee waxa noo qaadmo oo anaga dhallinyaradii waddanka ama jeelkii mustaqbalka in ay u soo baxayo inay bedelaan dadkan hadda jooga laga rabay aan anaga nahay, balse masindar dhibaatada ugu badan magaalada anagana weystaan dhallinyaro. Haddii shaqeyn lahay anaga shaqeynayno magaaladii, dadkii magaalada ku rafaadsan waa anaga. Marka waxaan leeyahay kulli anugu dadkan siyaasadda isku haysto oo waxbaa la yeelay waxbaa saan leeyahay ilmada laga daaya oo waddanka loo hagaajiya oo dee mustaqbalkii dhallinyaradii eega dadkan sidaan yeelaan leeyo siyaasadda ilmuhu iyo dowladahaas ay wada jiraan, waxa magaaladii ku baaba'ayo ku rafaaday waa dhallinyaradii Soomaaliyeed oo waddanka iska lehed. Marka anugu waxaan leeyahay wardadow
نقدّاي ونقدّاي سير ودون قريب أنا وحنا اللي هنا ويجي تسمع مقالد ما كشقينا مقالد ما كشقينا مقالد أنا وايد أنا صوب حي الماء لما شال ده أنا شقيا مال رمضان الوجرة وروح ده على تاب لعيسو تقال يا قح وحنا كعب من نمطها وحنا قلك نصوم معها بركيلو شو ترى أنا وعن دريمي ناتو مقالد أنا قلقت كتير تو عزمة ثلاث صعدان أنا وما مرنا على الله هن مقالد رفعت كاس فرعات ودي حرنتها جبت هذا كل الروم هذا عن دريمينا وليس قد قدرا وحنا دريمينا إن هو هاي مسكحة ومضة الوقوع يا ريو هذا مال رمضان أي تاي إلى أن لقعب سنين وعكتي قرنك لا استعمال يو إن ماشي ضدك أو مساكينك على وجر جاي لهاي إن إذا يخوب يسهندات إن حلقة هاي الله استعمالها يان دريمينا مركب واحد دون إن إن أريمها نوع عصا ضدك وفضل له إن الله كقبته وإثباتها مجوش يا محكمة إن الله توصل إن شاء الله تعالى. أبريش اللباد أبريش اللباد أبريش كي اللباد أي نقول إيسا سنة كسنة كيس كان ولول أي أحد يعيدمو إن جدات كسا الله مري ويا أي أحد وعن أم إيسا أرن كيس سنة كاس دعاي إن أولي ألا لقوا أنتوبين أو إيمان تنا تاجن تأيده حل الضارشو oo baarlamaankii leftiisi daarintiisi wixii ay socdaan oo aan isleenahay jawigii wixii wax isbedeli doonaan ayaa waxa noo muuqata hadana in walwal kale ay hadda dib u bilaabaneyso oo ay abuurayaan qaybo kamid ah ciidamada wadanka marka waxaan leenahay ciidamada wadanka oo arimahaas ku lugta leh inay ka fogaadaan howlaha ay wadaan iyo qalqabinta iyo cabsida iyo waxyaabaha la maleegayo in ay ka fogaadaan haddii kale waxa noqon doonta in aragti sax ah laga qaato dhamaan siyaasadda ku wajahan dalka waxa weey dad islaamaanahay waan soomaanahay hooyooyin Soomaaliyeed baanahay in maalinka salaasku ka ayo kor dilo waa laga fiican yahay waa bil rabada waa bishi cibaado madaxweynuhu ma khaldana madaxweynuhu waa ninkii wadanka Soomaaliyeed ku soo celiyay hawada Soomaaliya waa ninkii ciidan qaramaysan u sameeyay dalka Soomaaliya waa ninkii diiday ajnabi inay farageliyaan dowladihii hore iyo madaxweynayaashii hore gabro ayaa warqada saxiixi jiray dumar hadaan hay siyaasadda wan la soconaa arruurta la socota iska dhaaf maxaan ku dhahay hooyoyinkay hadda gabro ma saxiixay dowlada iyada Soomaaliya iyada hawsheeda halkeeda ayada u taagan raisul saara waxaan dhihi lahaa wadaad yaro miskiin ah ta meesha lagu keenay hawshii lagu idmaday qabso ha ku walwalan siyaasadan ha ku milmine raisul saara siyaasadna yaqaano ma yaqaano siyaasada marba dhinac baa loo kaxaynaya waxa weeye nin dad qaaday xunba cuskay mar intuu arriya doorashada waxa waye isaga qaleeyay hawshi loo idmaday hore umu maxaa la yiri hanaanka geedi socodka umu wadine dib u ka daba wareegay inuu baastag dhacday keenay imaraadka daba wareego raisul wasaaru waxa ka dambeeyo madaxweynaha awood ma laha madaxweynaha awood leh madaxweynaha shalay soo idmaday haduu hawshi loogu idmaday uu garan waayo ha iska tagay raisul wasaaru dabaqyadan iyo daarahan kor taagan ayuu duminin raisul wasaaru madaxweynaha asagay maba jiriba dalkaas ay ka madaxweynaha dadka kale iga qasaayaan raisul wasaaru waxa la halka ka wad warkana si badi maayo raisul wasaaru dadku uu ka mucaarad kugu ah aduun wadada fiican aad baad ku socotaa intii horteedashna mucaarad bay kugu ahayd laakiin uu maxaafad baan ahaa raisul wasaaru asaa madaxweynaha waxa uu ka dambeeyay maba jiriba mabac salaama walwalka waa jiri ahaa waxaan ka dambeeyay faad yaasin iyo ninkii la yiraahdo farmaajo cid kale too ka dambeeyay ma jirto ninka la yiraahdo roblan wuu saxan yahay wuu saxan yahay guuleysan leenahay adaa madaxweyne inta madaxweyne laga doorayo asiga madaxweyne si walbaba ha ahaatee khilaafka soo kala dhex galay guddiga doorashooyinka qaarkood xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo dowlad goboleedyada oo ka hadlay ayaa u muuqda in ay sii cuslaynayso xaaladda siyaasadeed iyo sidoo kale aragtida bulshada Soomaaliyeed ee walwalka ku aadan in mar kale iyagoo bil barakeysan oo Ramadaan ku jira in xaalad ay Muqdisho wajahdo Cabdi Cade CBA Muqdisho. Hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.